lixaadku waxa uu ka mid yahay nimcooyinka uu Ilaahay ku manaystay adoomadiisa waxana uu door muhiim ah ka ciyaaraa nolosha qof kasta oo koonkan ku nool balse waxa jira dad fara badan oo aanu lixaadku u dhannayn haddaba daawada qisada aynu maanta ka hadlaynaa waa qisada Emmanuel oo ah 12 jir ka soo jeeda qaaradda Afrika gaar ahaan waddanka Kenya wiilkan yar ayaa la dhibaatoonaya khalkhal ku yimid korriinka labadiisa indhood hooyada wiilkan ayaa sheegtay in 9 bilood ee ay caloosha ku siday iyo dhalashadiisuba wax kasta ay caadi ahaayeen balse xanuunkani uu la bilaabmay korriinka wiilkan yar marka laga yimaado curyaannimadiisa wiilkan yar ayaa ka soo jeeda qoys dan yar ah oo aanan u awoodin in ay u iibiyaan dawooyinka uu u baahan yahay Emmanuel ayaa la kulma dhibaatooyin iyo faquuq uga yimaada bulshada uu la nool yahay waxana ugu horeeya aabihii markii uu arkay qisada wiilkan qoyskiisa kula taliyay in ay iska tuuraan sidoo kale hooyada wiilkan ayaa isku dayday in ay u kaxayso wiilkeeda goobaha waxbarashada balse arrinka caqabada ku noqday ayaa ah in carruurtii iskoolka joogtay markii ay arkeen wiilkan in ay ku noqdeen xaafadahooda iyaga oo argagaxsan xaaladaas ayaa sababtay in maamulka dugsigu hooyada wiilkan u sheego in ay geyso goobaha ay wax ku bartaan dadka naafada ahi balse jeebka ayaanu saacidin oo ma awoodo in ay geyso goobaha loo tilmaamay mar la weydiiyey hooyada wiilkan dhibaatooyinka kale ee wiilkeedu la kulmo ayaa ay sheegtay in marka iftiinka qorraxdu qabato madaxa wiilkan waxa uu dareemaa xumad indhuhuna waxa ay keenaan ilmo kadibna waa uu jiifaa ilaa maalinta oo dhan sidoo kale hooyadan ayaa sheegtay in mararka qaar indhaha wiilkeedu ku dhawaadaan in ay dibadda u soo baxaan iyaduna ay isku daydo in ay dib u celiso arrinkan ayaa ay dhakhaatiirtu ku sababeeyeen in wiilkan yari aanu lahayn muruqyada indhaha dib u celiya arrinka hooyada wiilkan ku abuuray walwalka iyo caloolyowga ayaa ah in wiilkeedu aragga waayo sababtuna waa in wiilkeedu kala saari karin noocyada midabada xaaladan wiilkan ayaa markii ay arkeen dhakhaatiirtu waxa ay hooyada wiilkan u sheegeen in sida kaliya ee wax looga qaban karaa ay tahay qalliin lagu sameeyo indhaha wiilkan balse hooyadan ayaan awoodin lacagta ku baxaysa qalliinkaas dulucda qisadan ayaa ah in maqalka aragga iyo caafimaadkuba ay yihiin nimcooyin Ilaahay bixiyo waajibna ay nagu tahay in aynu eebba ugu mahadnaqno dhammaantood ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا